shirkadda SBI Coca-Cola ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta munaasabad abaalmarin ah ku siisay ganacsatada safka hore ka gashay iibka sharaabka SBI saddexdii bilood ee sanadkan ugu horeysay 2022-ka. Waxaana ka soo qayb galay abaalmarintan la siinayay ganacsatadaasi madaxa ugu sareeya shirkadda SBI ee sharaabka ee Soomaaliland, xogeyaha maamulka dowladda, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Saladin, iyo weliba waxgarad kale, sida oo kalena waxaa goobjoog ka ahaa ganacsatadii iyadu abaalmarintaasi la siinayay. Waxaana ugu horeyn sharaxay ujeedada kulankan madaxa iibka ee shirkadda SBI ee Soomaaliland, Maxamed Cabdi Qowdhan. Marti sharafta qiimaha badan ka soo qayb gashay xafladan aynu ku abaalmarinayno macaamiisha berbera qaybtoodii ku guuleysatay barnaamijkii aynu wadnay saddexdii bilood ee sanadkan aynu ku jirno ee ugu horreysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa dhammaantood. Waxa guuleystay oo tartankii noqday dadka ugu sarreeya waa 6 meheradood. Meherad waxay ku taalaa halkan Abdaal, waa Muuse. 5 meheradooda kalena waxay ku wada yaalaan Berbera. Run ahaantii waxay ahayd dadaal dheer bay sameeyeen, sida guddoomiyaha ganacsatada ee Berbera uu sheegay Xuseen. Dee shirkaddu wixii ay wax ka hesho waxay jeceshahay inay macaamiisheeda wax ku celiso. Taasina waa ta sababasa in meheradii xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo oonu si fiican ula macaamil. Intaasi kadibna ganacsadaasi kala duwan ee la siiyey abaalmarinada qaarkood u mahadnaqay shirkadda SBI. Dabcanna waxaa iyaguna dhankooda si qoto dheer uga hadlay qiimaha maalgashigu uu leeyahay maamulkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay. Waa shirkad lala shaqayn karo, waa shirkad dadka wax u ogol, waa shirkad faa'iidada hesho dadka inay wax ku soo celiso ogol, waa shirkad qofku inuu horumaro oo uu xelo iyaguna xelaan ogol. Markaa shirkadda SBI oo mas-uul ka yahay Mustafa Geelle, aad iyo aad ayaanu u soo dhoweynaynaa. Haddaan lay qoloda ganacsada gobolka Saaxil, waxaan leenaa dee wixii aad ku baaqdeen haddaba kadhigood ka duwan nadaatiin SBI. Si anugu waxaanu ka aaminsannahay haddaanu nahay odayaashii gobolka Saaxil, shirkaddan maxaa heeday SBI-da inay tahay shirkad aad iyo aad u caalamiya oo tiirarka waaweyn ee Soomaaliland ay ku faanta ay ka mid tahay, halkanina ay tahay magaalo xeebeed. Runtii maxaa heeday biyaha dasaaniga, hadday tahay sharaabada kala duwan, hadday tahay liska dhammaan agabyaday soo saartay shirkaddan caalamiga ee SBI-du, annagu aanu gobolkan haddaanu nahay aanu isleenahay ku ugu cabida badan 20, waanaanu ku faraxsannay shirkadda inay intaa ayay ka badanba dadaalkeeda halkaa ka sii wado. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa shirkadda SBI oo ah shirkadaha dalka ka jira shirkaddii ugu maalgashiga weyneyd ee dalkeeda aamintay, tiyuun cidiba aaminin dalka aamintay ee hantideedi ugu badnayd gelisay. Waxa kaloo ayana farxad ah oon ku ammaanayaa iyada oo kastamarkeedii ama macmiisheedii haddana mar labaad dib wax ugu soo celinaysa. Iibiyaashii iyo iibsadayaashiba in la dhiirigeliyo oo waxoodii wax lagaga celiyo aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Haddaan nahay reer Berbera, anigoo ku hadlaya oo maanta ka jooga golihii deegaanka ee Berbera, farxad weyn bay noo tahay inaanu xafladan shirkadda weyn ee caanka ay Coca-Cola ama SBI ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda. Runtii waa kambani weyn oo adduunka ka caana, adduunka ka jira, waa investoriska Soomaaliland ay ku faanto. Marka aynu caalamka tagniyo dibadaha aynu nahno, haddii aad Soomaaliland marun tagtay adoo ah visitor ama sabaad maalgashade ah, waxaa ka mid a kambaniyada waaweyn ee Coca-Cola oo kale. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha guud ee shirkadda sharaabka Soomaaliland SBI Mustafa Cismaan Geelle ayaa yidhi tan waa abaalmarin guud oo aan ugu talagalnay macaamiisheedii sida wanaagsan u shaqaysay. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay ganacsatadii kala duwaneed iyo weliba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay. Berberi, horta aniga xusuus gaar ah leedaho waa halkii aan shaqada ka bilaabay. Gobolkana si fiican baan isu naqaanaa, ganacsatada halkan fadhidana iyo qaar badan oo kalena muddo aad u dheer ayaanu wada shaqaynaynay. Halkan sida Xamse Muuse sheegay, waxaanu isugu nimaynaynu abaalgud iyo mahadnaq usoo jeedino macaamiisheeda qaaliga ah ee saddexdii bilood ee sanadka u horreeyey
dadaal dheeraad muujiyey inaynu halkan ku xusno. Waqti kaliila waynu galay iyo xagaa ayaa inagu soo food leh. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu halka iibkii aynu ka laban laabno. Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.